عوا إمك هذا قبت أنقلنا أي واحد ويان قبت أفريقيا على جاب دي أفريقيا دورجور أياد لحدش أفريقيا دورجور أياد هيس كل هذا الشيء جابي كل هذا الشيء واحد جعله مركيه ريسورت أفريقيا لحدش وهو إسرائيل إسرائيل أفريقيا إسبورو إذا صوب هيسو نيكا بالو لحدنا بصر وحوش يا كوب الله ما تقال كوب الله ما تقال وعي تموتي مركاتي ميدو تويت باتك هذانا والله هذا شافريكا أفريقيا ها مرك هل كان يمدنا وحاتي سام كلها اللي باشرتا وعي أفريقيا ذا أما عربتها هذا أما أفريقيا ذا هالنقطة وعي على حول كوم موقتة كما أمست وعي سداسين النوج موقتة إلا هوش الله داري ولا قبته إدتك هوش وذا أركان بيله دو ذا كب كب يلا سر إلا داري إعلان مديني إنه ساسة وموقتة way kolka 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 Cali Gaab la yirhamanayo waxa la yiraahdaa ama hadal qaadayo afrika maxaa ku diray Cali Gaab waxa ay ugu diray dantooda kala baylaxsan in arkayo yaa ugu diray wayahay inay dariyeelaan aan doonayo xumaan aanu leeyahay maaha waxa weeyaan Caliyo hadii uu surwaalku waxa la yiri ceebtaada cadawgaaga ka hesha way kelmad bacankaas ceebtaada adigu leedahay cadawgaad ka hesha waayo surwaalka ka jeexan aanu ku oranay surwaal ba ka jeex saaxiib ka maana waan ku qarin laakiin waxa gabadha jeexan bu kulan cadawgaagu marka waxaan u leeyahay iyaga waxaan u leeyahay sida waxa weeye ay maaha waa tilmaan aan tusay wala hadal aan la hadlayso wala hadal aan la hadlay weeyahay markii aad jawaabti timid waxa jiray afrika ay laga dhareg hay dhalkaagi leela guu waaye dhoomaha gumeysiga gumeysiga xad dhabarka ku soo maxaa ku soo waahay agaad buu ku jiray igaadkii markii ay madaxweynayaashu isku yimaadeen ee Soomaaliya iyo Itoobiya leeshiisiinaa halka tilmaantaas ka raacday miya waayahay hadana waxa tiri Afrika ay goobta waan lagu gumeystaa way waayay waa goob waan lagu gumeysanaya hay oka ikhtiyaar male waagaag waan cadaan waayahay hadaba heesaha soo dhana televisionka waanu ka sideenaa dadku way yaqaaneen idaacada waanu ka sideenaa waxaan si jecel hees cusub ayaa jira oo dhawaanta urursay oo Afrika isaguna ku saabsan heeskaas intaan sii deenin marka dambe ayaad ka faaloon mise horta imika ayaad ka faaloon heeskaas ha marka aad eegta Cali oo marka hawlku marka aad arag waxaan arkay horta heeska maxaa ka sameysay sawir baan arkay sawir keed ka aragtay sawir wax Uganda Rwanda baan ka arkay way sawirkaas iyaga oo si xun isku dilaya iyaga dhexdoodii waa markii dhawaatay dagaalka Rwanda ka dhacay ha isdilaya yaan arkay marka kaasu ku soo baxay Rwanda sawirkoodan arkay baan uga jeeday way yacna afrikaana aan ugu daroon lahaa yacna dhibaatada iyo nabada midkeed jeceshahay ma dhibaatada jeceshahay mise raaxad jeceshahay raaxad jeceshahay oo ugu dhex daray bay way heeska magacaadu bixisay muxuu ahaa waxa weeyaan yacna adduunyada adduunyada leeyda ha waa hagaag heeskii waa kan haynoogu luqeyaan nimca iyo faysa iyo Cabdul Qadir oo intuba ka tirsan kooxda xarbi heeskii waa kan Afrika oo ugu dambeeyay ee Cali Gaab kula hadlay gudoon wacan Thank you.
riqibo askooda dunida istimar ka kala raray kali looga yahay oo loo wada rabliyaya oo wada rabliyaya sida reero andarada سيا قبيلة إسكور غيمو نسكود الدمية استعمار ككالا راري غالي لوغا يا هايولو ودرب لي يا ودرب لي يا إعلاها إسكو يا أفريقاي رسيدي الدمية يا Rafiqada haydi oo weerkaagi reebte ayaa nadca kula geli biciraha isgooyay Rafiqada haydi oo weerkaagi reebte ayaa nadca kula geli wayahay heeski aad u qurux badnaa heeskaas waxaan u maleeyaa in sida kuwa horeba had iyo jeer dadku mid ayaa jirta ma cusbo gaar aad ku dartaa hadalkaada way fasaxaya heesahaaga waayo er aad heesaa tirisaba heesaha badana aad tirisaay kolkaaba dadku way xafidaan saad micneyn kartaa waxa weeye wa qofka qaadaya ku siman tahay anigu waan sameeyey intaan u dhiibay marka qofka qaadaya yacnaa inuu muujiyo iyo ku siman tahay sida loo muujiyo dadkuna waa xafida siduu loo muujiyo hadday muruhu muuqdaan dadku waa xafida haddayna muuqanna ma xafiday kolkaa waxaan odhan karnaa kooxda xarbi waa koox muujisa waxa ay qaadiso wayahay